musharax madaxweyne jabriil ibraahim cabdule oo muddo ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee muqdisho ku soo dhaweeyay xildhibaano siyaasiyiin mas'uuliyiin sarsare iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. musharax jabriil oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in saddexdii madaxweyne ee ugu dambeysay iska dhaxlayeen wadada marka aan mukarrama isagoo xusay in aysan jirin waxay dalka iyo dadka u qabteen. marowka leh qodobadii lagu gaaray heshiiskii Imbaagato ayaa sheegay in 2 sano ee bar lagu dhameeyay ay ahayd halka haatan ay nagu dhaafta 20 sano. musharax madaxweyne jabriil ibraahim cabdule ayaa ka digay in madaxweyne loo doorto mid ciil qaba oo raba in uu aarsado ama dhawantida qaranka. dalku wuxuu ku jira xaalad kala guur ah wadanka 15 sano u dambeysay wax fiican way soo qabsoomeen wax badan oo la qaban lahaa lama qaban. laakiin waxa ugu xanuunka badan hadda aan ku jirnaa waxay tahay xaaladda kala guurka ah ayaa waxay abuurtay kalsooni darro kala shaki in shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay hadda ka doonaan kalsooni ka raadiyaan qabiilka qabiil ku noqdaan wanaag ka soo sheego cabsi ayaa ku jirta laftigiisa oo ah mustaqbalka yarkan iyo gabadhan halku aadaya arrimahaas isbiirsaday iyo xaaladdan kala guurka ah ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ku bilaabay tafakkur ah war ma heli karnaa hoggaan noo suuragelay xaaladdan aan ku jirnay inaan ka baxno 12 sano amba iraaday saddexdii maamuleysa ka dambeysay sida la wasacotaan waxa la iska dhaxlay wadada marka la mukarrama dawlad ka soo timaadeen bay dhaxshaa wax badan oo la taaban karo oo ka qabsoomay xaqiiqdii ma jirto shirkii lagu aasaasay magaalada lagu qabtay lagu soo aasay dawladda federaalka lagu qabtay Imbaagato 8 qodob asaasi ah oo la yiraahdo transitional task shaqooyinka qabyada ah ee dawladda ay qabatay ay tahay waxaan ku jira dadkii wax ka diyaariyay waxa loogu tala galay qabyadaas in lagu dhameystiro 2 sano iyo bar 20 sano ku dhawaad wax laga qabto malaha hal shay oo la bixiyo malaha waxaan ku muujinaysaa in hogaankii lagu aaminay dalka xilliga la soo dhaafay dhamaantood in fashil ka yimid meeshaas wadankuna ma socon karo waxna ma qabo kar haddaan aad looga taxadirin dareemayna rabitaanka jiro ayaa shacabka Soomaaliyeed meel ka sii joogan gaar ahaan dadka dhalinyarada ah waxay yiraahdeen waxaan u baahanahay hogaamin saliim ah waxaan u baahanahay hogaamin curin leh waxaan u baahanahay hogaamin aragti siyaasadeed leh arintaas marka waxay abuurtay arintaa waxay keentay in aanaga laftiga nagu soo noqoto oo su'aalo culusna la weydiiyo wadanka wax ma u qabanaysaan wadanka ma ka badbaadinaysaa xaaladda uu ku jiro waxaan marka rabaa anigu kuma dhagdhaga kuma sii dheeraynay dhowr qodob aan rabaa inaan hor istaago iyadoo qorax jirto maalin jimcaha ay tahay waxaan rabaa inaan raado saddexdii maamuleysa ka dambeysay dhamaantood hal xabay heshiis ka ahayn iyadoo raali laga yahay inaan shacabka awood lagu celin in adiga magaalada iska joogto oo aadan qofna ku weydiin sida xoolo camal la iibsado anagoo dhan waxa loo baahan yahay dalkan 4 sano soo socoto 4 sano soo socoto waxa loo baahan yahay hoggaan saliim ah asluub leh aan ciil qabin aan arsanaynin ilaahay ku xiran daacad ah tuug aan ahayn hor aan wax soo dhicin ummadaana jid cusub furo anoo ka jawaabaa hoggaankaas cusub ahay aniga hoggaankaas cusub baan ahay waxaan doonayaa hoggaankaas cusub inuu noqdo mid ummadda wax u iftiimiya maaha mid caayo mid u dhaarto mid gud ku reexo arintaas waa ku soo daalnay 25 sano is ciirsanaynay waana isku ooyna waana qol isku soo xiranaa saaxiibka walaalka qofka dariska la ah ee aad dib kugu qabtid waxa lagu qaatay isku duubta ku oyst aad tiraad wax badan naga halaabay markay dawladnimada la sheegayo waa wax la isku darsaday waxa ma isku darsan karnaa dacada isku nahay waxa ma isku darsan karnaa hadii karaama jirin waxa ma isku darsan karnaa hadii jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ay jirin saas daraadeed waxaan ku soo gudjira hadalkayga hogaankii loo baahnaa aqliga lahaa aragtida lahaa ee wax weyn ka bedeli lahaa ayaa hadda yimid waxaan aaminsanahay in aan qofka wax ka bedeli lahaa. Muuse Maxamuud Jiiso, STAR TV, Muqdisho.